dadkii deeralayda ahaa ama dadkii baadiyaha ku noolaa oo Soomaali ay ku tiirsaneed wax la sheegsheegay ma aha gobolada xoolaha Soomaali oo xoolaha badnaay oo anaga aan ka imaanay oo ogtahay wax ka socda gudoomiye ma lagu sheegay qaas ahaan gobolkii Bakool dhii jiray baa aragtay sida loo galay meeshii geela ka cabi jiray eelashii fiicnaay in dadka laga soo barakicinayo waa ogtahay oo geeliyo hadda dhalay la qalay oo la leeyahay daba haysto dadka dilay maalintii aan baarlamaanka nala soo doortay hadda aan ku soo noqono ilaahay hadda arrintaas waa ka hadlayna wax laga qabanayna uma jeedna maalin walbana ciidana la qoraa oo meesha ciidankii dharaaran in ciidankii la hubeeyo oo dadka gurmadku noogu imaaday iyagoo ay baadii aadaan ay xoreeyaan la isku ogaay ciidamada noo imaaday magaalooyinka iska fafadhiyaan kuwaani magaalooyinka fafadhiyaan marka geeli eberaan bixiyo waa calaley dad al-shabaab dhaa dhameen al-shabaab nagu soo duulay oo Soomaali af Soomaali ku hadlaynaya ma dad cirka ka soo degay oo af ku hadlaynaya wixii waxay yihiin ma ogin eelashi geel ka cadaayeen waa eber waa la soo barakicinaa leey dadkeena waa kuwa inta dhowan haddaan kuwan la celinin oo iyaga la hubaynin oo iyaga filaartiin qaati imriikiin aan la dhihin oon dajin loo sameynin dhulkeena waa eber wax jooga lama yaqaan dad wadankii aa ogeed eelashii aa ogeed caata ka soo bilaaw hirow meel walba eel la helay hebel hebelku ma dhahay dubi dhanaa waclinta qofatiin rogu madle dadka kulli waa dharaaweena jidka ani dadkan la naga u dib u dejin una suubin intuu unaatan tan faarajeeda dib u dejin ku dhawaaqno gabdhahaas ilmihiina wax u gabta nimankan aan dhahno macwisilee ishubeeya dalab tuud magaaladiina iyo duurkiini xoolihiina badbaadsada ya waxaa socdo dagaal wadareed in la dhaho waaye bicaus xoolo iyo qalay wadaraana la tusay dadka anagana cunaay anagaan iska celina ayaga naf isbeera may qabaan aan iska celin dadkeen aan geysa gelino waxay canab sheegaysa waa run cabsiya socoto ciidanka meelow soo gala waa xureyna markuu ka soo baxana qof joogaba malago waxaa la rabaa dib u dejin ciidanka meesha qabtaba inay ka dhacdo beeraha kuwana waa abuur waa waraab oo webiya lagu waraabayo kuwa webiga lagu waraabinaya horta balaayaaba u timid ayagana inji oo aho markay deer soo noqdaan aadaniman yaanbuwata webiga soo furaayaanba oo iyagana inji oo lacag saas ku raadinaya waa waray webigee soo furmaa la leeyahay oo dadka meeshaas waa laga gumaadaya dadkaas ciidan gooni in loo sameeyo waa oo daraawish eh oo kuwaas celinaya deegaanka la dhahay ebraa laga dhigay dadka webiga degaya saas waa waxay usoo qaxayaan habeenkiya loo guda waa la soo qaxinaa waa kuwa inta noo dhowma kuwa waraabkana eelashaa laga soo jafa geeriyaa laga qalqalana balaayaana haysata balaayadan balaayo waxaa la dhahay daba la qabta male af la qabtay leedahay dadkan saan u bartay oo dadka barakicinaya soomaaliya ku jirto ajanabiya ku jiro dadkaa in loo jeesto waa gudoomiye oo ciidamo gaara ee loo sameeyo weliba goboladan targetka laga dhigtay oo wiida lagu soo furaayo waa aragna webigaana lagu soo furaa lagu leeyahay warjoogara baahi ka jirtaa lagu leeyahay ilaahay kugu dhaariyey oo beerihii diyaar bihii lagu furaa ma adgooya baahi haddana waxaa la rabaa hadda afgooyadan dadkeena weli ma barkicina iyadii hadda lahaa in la barkiciyo la rabaa marka wixii alam kala waa soo dhaafeen bacad celin u gasheetayna ninkaan bacad celin iska dhaafe beerta hadda soo goraysa bihii lagu furaa ko abuurka anaga maxaa abuur nalagu keenaa beeraa beeraley abana waaba noo baxaaye abuurka madalayska eh oo duurka lagu keenaay oo laleeya beeraleyda la siinaana ma rabno wasiirka beeraa maalinka uti imaanay ani ma hadlin laakiin waa maqlaya hadalkiisa ani maxaa iigu jiro wax la ii haysta fatahaada waa loo haystaa mashaariicda oo dhan wasiirkaasa og wasaaradda gargaarka laleeya tii beeraha ku dhex jirta le waay wax lagu qabtana male waa beenteen dhoyin lay keentaa teenda ma anaga rabnaa anaga teenda ma rabno waxaan rabnaa beeraha sayto wixii iigu soo go in lagu abuuro oo wasiirka beeraha shaqeeya oo mashaariicda beerahan in webigaa celin jirta la suubiyo webigan biixireen loo sameeye saan maaha gudoomi marka anaga anaga laba guuto ah aan daraawish iyo dad deegaan dadkan saan ku celin lahay farkeeda aan galo